مناسبات بلدان يسكوغي مادين عقاشن وحقرات كان يسودو كلا تاقرياشن كلا دواني كتلسان حيث بيقى معارض كاي وداني وكسو جيدا متكمي دبالة هدقا قبال كتوق لرأي وحي سيعدو بينيين حبنا كتلسان باشاسي تاقرياسل لغا ملتري حكومة دا سومالي لاني كسيسي دولة دا معارض كعربتا سودو كلا وحي شيغان عقاشن وحقرات كان يودياشن مناسبات دا كوغبتي مقالة دا برعو إنه كتلسان تاي حيث بيقى معارض كاي وداني يغون سودو كلا دليل حكومة سو جيدي حكومة دا سومالي لان يمسوليين تو معامل كو قبال كتوق لر كواسو كهر جوكسداني مناسبات داني كوغب سدان متكمي ida hoteelada magaalada Burco waana tan munaasabadaasi oo laga soo jeediyay hadal kala duwan Soomaalidu waxay ku maamadaa hadii lagu sheelana wala sheega hadii lagu sheega adigana wala sheela waxa la socoteen maalmahan niman ka tirsan beesha Beelweynta halkan fadhiida oo jiilaalku markuu dhaco qofay meel buu ku xiraa jiilaalku la xiray oo adkaysan kari waayay waxaan leeyahay qolada waxii idin ka soo gaaray munaasabada halkan ka dhacday mid ka qiimo badan oo ballaaran oo aad iyo aad u ballaaran ayaan ugu talagalay inaan ku qabano hudheerka golis xukuumadda aynu dooranay ee dalka u adeegaysa oo u aragtay iyadu wixii ay rabtana inay shac yihiin wixii aanay doonayn inay xaran yihiin taas aad iyo aad iyo aad baan ka taxsiday ummadda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa arintaasi inay meel ka dhac ku tahay aynu dalkuna u marayo heerkiisii aad barreen ee qofka hadalkiisa iyo fikirkiisa lagu xidhi jiray waxaan leeyahay qolayaha jiilaalku ku hadhay war ilaahay ka baqo wax cuntaana waaye maysiine sharaftiina iyo karaamadiina bay cilaynaato waxaan leeyahay ragga siyaasiyiinta ee siyaasadda hunguriga ka qaba ee idman ee mar walba ordaya ee karaamada reerka ka qaaday sharaftii dhulka ka jiiday waxaan leeyahay war magaca 500 ee sanado soo dhismaayay wax ka weyn buu idin jarayaa sidii maxamed cabdi gaboose madaxweynenimo ku raadsada musharaxnimo ku raadsada xisbi ku kuta saldhigaa berbera waa qadiyad dalka Soomaaliland qaranjab ku ah bilahan dambe waxaa soo socon noqonayay odayaal reerka ka mid ah oo ku tilmaamayay ardaa Cali Ciise ku magacaaban Cali Ciise waa tuulo ka mid ah deegaanka reerku degan yahay laakiin waa ka facwan yahay deegaanka Cali Ciise ee tuulada ah maanta meel cid lagu magacaabo waxaanu beber taaganayay xusbiga wadani inan baa geera u heesay bawda alif low baadi may hida baadayaa kule adeer baadi ma lihin waxaanu dhahay xisbiga wadani waxaanu leenahay in shii muqtay ku fikacso haddii midhan meelaha wax ka sheegi jireen arka waxa maanta dhiracyada joogay iyo waxa calamada buu calanka wadani madaxooda ku duuban waxaanu ognahay oo aanu raggaa qaarkood isku ognahay war waa iskaga meel gaadhaynay waxba uma hayne nadaayaanu shilabadayada qaadan waxa weeye saldhigan marka ugu horeysa waa fitna lagu soo kordhiyey geeska Afrika marka koowaad runtii inagu daraf kamaynaan ahayn dagaalka ka jira khaliijka ee u dhexeeya shiicada iyo sunnaha iyo carabta dhexdeeda beeshu maanta xisbiga wadani kumay soo biirina iyadaa aasaastay siday ragga horeba yidhaahdeen xildhibaankooduna waxa weeye waa wadani xildhibaanka sanaag ugu sharaxanina waa wadani executive-koodu waa wadani waxa weeye cid kale qolada odayaashii hore ka sheekeeyeen dee waa la cadeeyo waxay yidhaahdeen in intay dawladdu joogto baan wax ka qaad qaadanaynaaye codka lafteeda wayna siinayaan go'aankii guddoomiyaha xisbiga wadani iyo xildhibaanada xisbiga wadani ay ka qaateen war go'aankaasoo ma qaadano waxaan u gaadhayaa ninka maanta keenaya berbera nimankan ogahay wuxuu doonayaa inuu dadka soomaalilayn war mid yar iyo mid weyn rag iyo dumarba inuu xumeeyaa buu doonayaa marka caynka ay tahay in laga hortago laga qayliyo miyaanay ahayn waxaan leeyahay waa in laga qayliyo waarso lagama qaylinayo waa in laga qayliya waa annaga idin doorana waxaan idin doonaynaa kii hore u ridinay dadka waxa u qabtaan dadka waxa u hagaajiyaan laakiin haddaa burcad noqoteena la leeyahay wax walba waxay way iibinayaan horta waa mushkilad caawa reerkan meesha ka muuqda ma aha reer caawaysa soo kusaday dee reer bilaa maalintii xusbuga bilaabmay wadanigu ah tala u soo jeedinaya aad ugu sii teegaani maayo odayaasha iyada iyo shaqaalaha iyaga barar badan magaca reerka dhulka jiiday waxaan tala u soo jeedinayaa war magaca reerka iska daayo magaca xisbi ku qaata waxa qaadanaysaan magaca xisbiga ayaa idiin furan laakiin mujtamacii magaca lahaa oo kana haddaanu idinkula socon oo raalli idinkaga ahayn dee dhulkaa jiidinine isla yaaba oo magaca xisbi aan magac kale
كوكاتو هاكاغاريسا سيدي بارلوكو وشوطو إلي كتي سريرة على الأقل ولماذا حفلتا وطني شوطو أيوة بابالي ما كتبوا لي شوطانا ما هو كاتاي مالك اللوشي غير ملتاي بابالي سنعلم حالة دوني يا إلهي ما تقوم وخالد بكيلة فقنا ركو حرتا ستار تي في برعو.